كحنو بدا عصد 24 تيفي مدحوينها جمهورية دا مودان اسماعيل عمر قيلي ايا وحاو مانت قاري مقالة حرون قبلات كا ابوخ اي وقويق دالكا سردالكا سي ايا وحاوي هاي ميد مدحوينها جمهورية دو وقود دواني ودادوينها قبلات دالكا قديسا dadweynaha ku nool magaalada si xarun goboleedka iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ayaa si heersare ah u soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda waxaana xilligii uu soo gaaray si diiran u soo dhaweeyay xubnaha xukuumadda iyo masuuliyiinta gobolka sida prefect ama bara saabka gobolka iyo gudoomiyaha maamul goboleedka kaas oo masuuliyiinta waxa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda si kal iyo laab ah u soo dhaweeyay dadweynaha gobolka ubax oo si tiro badan isugu soo baxay wadooyinkaas ay u soo dhaweeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda dhalinyarada haweenka ciroolii caananug ba intuba si ballaaran ay uga qayb qaateen soo dhaweynta madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle uu ku soo gaaray magaalada xarun goboleedka gobolka ubax madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle markii uu gaaray magaalada xarun goboleedka ubax ayaa waxa uu gooreen uu kormeeray bandhig carweed iyo dhaqameed loogu talagalay isaga iyo sidoo kale waftiga ballaaran ee uu horkacay bandhigaasi dadweynaha gobolka xayuu ee ubax ayaa waxay halkaasi ay ku muujiyeen khayraadka kala duwan ee gobolka ubax ee baa ku manaystay iyo sidoo kale waxqabadka xukuumadu ay ka hirgelisay gobolka ubax tan iyo markii hoggaanka dalka loo doortay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa waxa ka hana qaaday mashaariic fara badan oo intuba ay ku diyaarsadeen dadweynaha gobolka xayuu ee ubax madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa intaasi kadib kulan ballaaran oo uu la qaatay dadweynaha ku nool gobolka ubax ay ku wada kulmeen kulankaasi madaxweyne geelle iyo sidoo kale bulshada ku nool gobolkaasi ubax ayaa waxay ka wada xaajoodeen dardargelinta wada shaqaynta u dhaxaysa dadweynaha gobolka ubax iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyo president geelle kulankaasi ugu horreyn madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle oo ka hadlay ayaa waxa uu ugu mahadceliyey dadweynaha gobolka ubax iyo tuulooyinka hoos yimaadaba soo dhaweynta wanaagsan ee ay u fidiyeen isaga iyo weliba waftiga ballaaran ee uu horkacayo aad baan horta inagu mahadnaqaynaa sida aad noo soo dhaweyseen. Waan ka filaynay xayu iyo waxa degmooyin ku xidhan waan laynagu yaqaanaa dadka inaad soo dhaweysaan. Caasimadii waddanka ugu horreysay halka uu dadkii siyaasiyiinta ahay waaweynaa iyo halka ay ka soo ku dhasheen ama ay ka soo baxeen, odayada reer ubax waa la yaqaanaa. waxaa lagu yaqaanaa raganimo iyo daljacayl. Taariikhduna way sheegaysaa socdaalkan aan socono iminka, macnaha uu annaga noolayahay waa macno weyn weyn. Waxaan jeclaaday inaan dhallinta iyo odayada iyo dumarka iyo xoogsatadaba inaan kol meel ku kulanno, aasawno, wax isnidhaahno, waxa aad doonaysaan inaad noo sheegtaan, waxa aad diidaysaan inaad noo sheegtaan, waxa aad tabanaysaan inaad noo sheegtaan, waxa aad isleedihiin wax xaq baan u leenahay oo ma hayno aad tidhaahdaan aad isleedihiin inaad noo sheegtaan. Hasawaha furan ayaan doonayaa inaan ku dhammeeyo waddanka dhammaantii. Waa qaybtii ugu dambaysay oo gunaanadkana dee waxaa lagu yaqaanaa caanaha inta ugu dambaysa ugu macaan. Kulankaasi ballaaran kadib ayaa waxaa intaasi madaxweynaha jamhuuriyadda sidoo kale bulshada gobolkaasi ay yeesheen wada xaajood toos ah oo furan. Kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay ugu horreyn cuqaalka guud ee gobolka ubax Cali Angado oo madaxweynaha jamhuuriyadda soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadashay madaxa haweenka gobolka xayuu ee ubax Marwo Aasiya Suleeki oo madaxweynaha jamhuuriyadda usoo bandhigtay dadaalada ururka haweenka gobolkaasi ee ku aadan daryeelka deegaanka iyo xoojinta kaalinta wanaagsan ee ay kaga jiraan hore u marka bulsho dhaqaale. Sidoo kale kulankaasi ayaa waxaa looga hadlay hore u dhigga fursadaha shaqo abuurka dhallinyarada gobolkaasi xayuu ee ubax.
sidoo kale wadaxaajoodkaasi u dhacaya madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Cumar Geelay iyo sidoo kale bulshada reedka gobolkaasi Ubuq ayaa waxaa diirada lagu saaray waaxda wax soo saarka beeraha gudahan kulankaasi isagu ayaa jawi wanaagsan ku qabsoomay waana mid si weyn ay u soo dhaweeyeen dadweynaha ku nool gobolka Xayu ee Ubuq Fahmi Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan Televisionka Caalamiga Badda Cas 24 TV Djibouti